odayaasha wax garadka cuqaasha mas'uuliyiinta xildhibaano iyo haldoorka degmada shiikh ee gobolka saaxil ayaa maanta kulan ay ku qabteen buurta magaalada shiikh waxa ay hambalyo dardaaran iyo duco u direen madaxweynaha dhowaan loo doortay inuu majaraha u qabto dalkan jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil sayliici waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhammaantay waxaan halkan isugu dhameeyey waxa weeyaan inaan u ducayno musharaxiintii xisbiga kulmiye ku guuleystay madaxtinimada dalka mudane muuse biixi cabdi iyo marwooyinkiisa iyo cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil sayliici iyo marwadiisa in ilaahay xilkaa loo dhiibay in ilaahay ku asturo mudane muuse biixi cabdi waxaa kaloo iyaduna maanta farxad aad iyo aad u weyni ah degmada shiikh oo isu dhan oo ay halkan isugu yimaadeen howlwadeennadii saddexda xisbi ee muuse biixi waxaan ka codsan lahaa inuu howlaha uu qabanayo ugu horraysiiyo in ay dalkan ka timaado kala dambayn iyo xisaabtan lala xisaabtamo waayo waxaad mooddaa nin waliba xafiiskii u haystay inuu maanta isa siiyey iyo hantida ummadda la ilaaliyo waxaanan aad iyo aad ugu rajo weynahay inuu muuse yahay iyo cabdiraxmaan raggii ka soo bixi lahaa hawsha classmatekaygii oo madaxweyne loo doortay muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici horta waxaan hambalyeynayaa muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici oo tartankii doorashada madaxtinimada ku guuleystay marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo horta haye horeyse muuse waa madaxweynaha keliya ee raggii aanu isku wakhtiga ahayn ama jiilka isku ahayn eenu iskuullada mar wada galay ee horta soo gaaro kursiga oo taasina horta waa farxad gooni ayay ii tahay waxaan idin leeyahay ilaahay ha idinla garab galo xilka oo ha idin fududeeyo mahad ilaahay baa leh halkan waxaan uga hambalyeynaynaa muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan sayliici xilkaa la saaray ee somalilan maanta u garatay ayaan ugu hambalyeynayna waxaa maanta farxad weynayaa inaan halkan ka hambalyeeyo madaxweynaha la doortay madaxweyne ku-xigeenka muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan sayliici muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan sayliici aan leeyahay guushaa gaadhin hambalyo hambalyo marka labaad waxaan salaamayaa labadii xusbi ee la tartamayey ee sida qiimaha leh ee wanaagsan iyaguna u hambalyeeyey marka horena tortan xalaal xaq iyo xalaal baa la wada galay iminkana waxa weeye gacmaha ayaa laysaystaa waan hambalyeynayaa hambalyo hambalyo hambalyaan ilaahay idinla qabto xilkana ilaahay idinku fududeeyo wasalaamu calaykum waxaanu idinku hambalyeynaynaa in xilkaa ilaahay idin fududeeyo ilaahay inuu idinla qabto somalilana ku hogaamisaan xor iyo xalaal baa ka dhacday runtii waxa weeyaan caalamka oo dhan baa indhaa ku haya waxaan saddexda labada xisbiya kale musharaxiintooda xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro ayaan isagana hambalyo u diraya sidii uu tanaasulka u sameeyey waa sidii soomaaliyeed lagu yaqaanay qardoofooyin iyo mar hadday doorasha timaado iyo cabashooyin lama waayo faysal cali waraabe isagana waan hambalyeynaya inkastoo xisbigiisa aanan odhanayn waa mucaarid ma odhanay waa muxaafid ma aanan odhanayn wax laaliyaha ku sheega aanan garanay oo cabdi oo wadanina wax ka wadanina uu saarnaa sidiisaba oo marna haddana uu kulmiyo wax ka sheegayaan isleeya kulmiyuu la socdaa hambalyadu yidhi ayuu maal isagana ku hambalyeynaya waxaanu halkan hambalyo iyo boogaadin uga diraynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guuleysay xilka madaxtinimada qaranka somalilan iyadoo uu meesha joogo madaxweynihii hore axmed maxamed maxamuud siraayo oo uu yahay madaxweynihii dimuqraadiyadda ahaa ee kusoo dhisay in la qabto ama la helo oo la tartamo laguna kala helo doorasho saciid axmed tamreyse telefishinka caalamiga star magaalada shiikh